Waa munaasabada kowda Luulyo oo si farxadaysan loogu dhigay wadanka Netherland ama wadanka Holland. Dhalinyaro aad iyo aad u jadbaysan ayaa halkan isugu soo aruuray kuwaasi oo u dabaaldegaya maalinta qaranka ee kowda Luulyo. Waxaa kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Soomaaliya oo howlo shaqo u joogay wadanka Holland. Waxay ahayd maalin farxad badan, dhalinyaradu ay jadbaysneed dhammaantoodna ay u dabaaldegayeen. sidoo kale waxaa goobta goobjoog ahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Epson loo yaqaano iyo sidoo kale madax ka socotay dowladaha hoose ee wadanka Holland kuwaas oo ah kuwa Soomaali ah. Si wacan ay ugu dabaaldegeen maalinta qaranka ee kowda Luulyo. Dhammaantood halkan waxa ay luuxayeen calamada qaranka. Waxay aad iyo aad ugu faraxsanayeen inay isugu yimaadaan halkan iyagoo ah wada Soomaali ku wada faraxsan in qarankooda maalintooda xorriyadda qaatay u wada dabaaldegaan. Dhalinyaradan ayaa isugu jiray kuwa ku dhashay wadanka Soomaaliya oo halkan u soo haajiray iyo sidoo kale kuwa waalidiintood ay ka yimaadeen wadankaasi oo halkan ku dhashay laakiin aad iyo aad ay ugu weyn tahay Soomaalinimada daneynayay inay u dabaaldegaan maalinta qarankooda. Waxaa goobta sidoo kale ku sugnaa fanaaniin kala duwan oo isaga yimid wadanka daafihiisa kuwaas oo ah kuwa Soomaali ah qaada ayagu heesa ay leeyihiin isla markaana dhalinyarada wadankan ku dhalatay ay aad ula garanayaan heesahaasi. Intii ay socotay xafladan, dhalinyarada waxaa looga sheekeeyay halgankii loo soo galay xorriyadda Soomaaliya. ururkii dhalinyarada ee SYL sidoo kale dadkii kale ee Soomaaliya ka soo dagaalamay sidii lagu helay xorriyadda qaranka, dowladihii soo maray Soomaaliya iyo sidoo kale burburkii ka dambeeyay iyo hadda sida loo doonayo in dowladda federaalka ee Soomaaliya mar kale ay cagaheeda ku istaagto isla markaana ay u noqoto wadan buuxa oo la mid ah wadamada caalamka. Dhalinyarada oo ay ka muuqatay inay aad u jeclaysanayaan historigaasi looga sheekeynayo ayaa ahaa kuwa dhagta u taagaya. Waxay ahayd habeen farxadeed oo dhammaantood ay u sacabtumayaan maalinta qarankooda. Waxay ahayd mar ay jeclaysanayaan inay isku arkaan magaaladan. Xafladdu waxay ka dhacaysay magaalada Schiedam ee wadanka Holland. Waxaa soo abaabushay gabadha lagu magacaabo Kaha iyo sidoo kale gabadha kale ee lagu magacaabo Nadiira iyo DJ Nageye. Waxay ahaayeen dhalinyaro iskood isku abaabulay kuwaasi oo doonaya in Soomaalida ay isugu keenaan maalinta qarankooda. Fanaaniinta goobjooga ahayd oo ahayd kuwa dhalinyaradu ay aad u garanayeen ayaa waxa ay isla qabsadeen heesaha halkan ay ku qaadayaan. Maalintan Schiedam lagu wada sugnaay habeenku waa u dheeraa waxaana la isla gaaray ilaa iyo 1:00 habeenimo. Si kasta oo ay dhalinyaradu halkan u buux dhaafiyeen haddana waxaa ka muuqanaysay jacaylka ay u qabaan wadankooda iyo dadkooda. Calanka ayay ahayd mid la kala dafayay midba midka kale uu jeclaa in asagu uu ku dhaanteeyo ama uu ku dheelo. wadanka Netherland waxaa ku nool in ka badan 40,000 oo Soomaali ah kuwaasi oo kala degan wadanka daafihiisa. Dadka dhalinyarada ay halkan isugu yimid waxaa ka muuqanaysay maxabada iyo jacaylka ay u qabaan calankooda Soomaaliya iyo sidoo kale inay isku helaan goob fagaara ah iyagoo ah Soomaali kuna wada heesaya heesahooda calanka iyo sidoo kale kuwa ay isla yaqaanaan. Nabadgelyada howlkan xafladda ayaa waxay ahayd mid aad u sareysa, dhalinyaradana ay ka muuqatay ixtiraam iyo sidoo kale inay kor u qaadaan maalintooda qaranka isla markaana aysan jirinin wax dhibaato ama qalalaas ah. Netherland ayaa gabi ahaan lagu tiriyaa mid ka mid ah wadamada ugu ammaanka badan dunida. Dhalinyaraduna waxay ahaayeen kuwa ku soo aabay wadanka iyo xaaladihiisa mana aysan jirin wax shaqaaqa ah ee halkaasi ka dhacay. Waxay dhalinyaradu tamashilayaanba 1:00 habeenimo ayaa halkaasi lagu kala dareeray iyada oo la isku marxabeynayo midba midka kalena uu jeclaa inay waqti dheer sii wada qaataan. Waxayse noqon doontaa in mar kale dib la isugu soo laabto maalmaha kale ee qaranku leeyahay halkaasi oo laga yaabo in muhiimina ka qurux badan lagu wada dabaaldego.